kulan heerkiisu sareeyo si diirana loogu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdi Barre isla markaana lagu sagootinayay ra'iisul wasaaraha xilka banaynaya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qabsoomay hotel Hayaat ee magaalada Muqdisho kulanka waxaa qabtay soona qabanqaabiyay odayaasha dhaqanka beelaha hawiye oo ra'iisul wasaaraha cusub ku tilmaamay inuu yahay ninkii ku habboonaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh u dhiibi lahaa xilka ra'iisul wasaaraha waxayna u muujiyeen garab istaag buuxa iyo in ay la shaqeyn doonaan waxayna qodobadooda uga codsadeen baarlamaanka in ay ansixiyaan kadibna ra'iisul wasaaruhu uu xoog saaro xal u helidda tabashooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira dalka gaar ahaan gobolka Banaadir isulmaatinkan odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxa daah furay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad waxana xigay qodobooyin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay mudane yaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markobaad iyo mar labaad ba soo dhawaada shirku wuxuu u daaran yahay ama u qabsoomay sidaad arkaysaan soo dhawaynta iyo hambalyeynta ra'iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdi Barre waxa kale oo asagana aan meesha ka marayn isagoo tinta ra'iisul wasaarihii hore mudane Maxamed Xuseen Roble marka shirku ajandihiisu waa intaas waa idin kugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad u soo xaadirteen marka waxaan leenahay saad ogtihiinba isbeddelaa dhacay madax cusubaa dalka u dhalatay marka haddaatiin odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed waxaan isku baraarujinaynaa madaxdaas in la soo dhaweeyo marka hore la hambalyeeyo kadibna si hufan oo maaragtay horumarkeeni karta loola shaqeeyo haddii Alla idmo marka odayaasha waxaan ka codsanaynaa oo aan u jeedinaynaa inay muujiyaan baraarujin iyo shaqo wanaag iyo taageero aan kala har lahayn si dalkeena iyo dadkeena uga baxo mushkilada ragaadisay oo muddo dheer ay nahaysatay marka waxaan leenahay kulligeenba waa noo sharaf inaan madax cusub soo dhaweyno waxay noo tahay hididiilo bilow fiican iyo waxaan is leenahay in dadka Soomaaliyeed qaasatan caasimadda waxaa ku yaala booga tiro badan oo weliba aad moodda inay muddo fog nahayeen marka waxaan aada u rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaysa oon is leenahay waa kuwii ugu mudnaay maanta inay wax tuusiyaan madaxweynaha saad ogtihiinba 4 sano dalka soo maamulay waa nin horey u shaqeeyey awalna rool fiican ku lahay bulshada Soomaaliyeed khaasatan magaalada Muqdisho haddeerna mar labaaday uu nasiib u yeeshay inuu haddana kursiga dalka laga hago uu hoggaam u noqdo marka waxaan leenahay xog ogaalnimo la'aanu ma jirto ra'iisul wasaaruhuna kama dhaco waa nin aan aaminsanahay inuusan dalka ka bixin waa nin waxbartay waa nin lagu yaqaano qunyar socodnimo iyo deganaan iyo maaragtay muxuu ahay hufnaan sida aan ka naqaan amana loo kaga sheegayba dabcan waxaan jecelnahay xulashadaas inaysan mid lagu hingooban noqonin marka ra'iisul wasaare soo dhowow madaxweynahana waa uga mahadcelinaynaa sida uu maaragtay ugu fiirsaday marka waxaan leenahay haddana odayaashii deegaanka ee Soomaaliyeed waa soo dhaweeyayna waxa kaloo ballan qaadayna inaan la shaqeyn doono haddii aan la si hufan marka koowaad waxaan hambal yar leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dooray ra'iisul wasaare runtii Soomaaliya ay aad ugu faraxday una soo dhaweysay mudane Xamse Cabdi Barre madaxweynaha waxa la leeyahay madaxweynaha waa aad mahadsan tahay waxa aad dhigtay meeshii lala rabaa dhigtay kuma seegin haddaad ogaadeen ka keentay ood absamo weyna ka keentay ood ku madasiisay hambalyaan madaxweyne ku leenahay marka labaad waxa leenahay ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble runti waa geesi Soomaaliyeed waaye oo ku dhiiraday inuu dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed samata bixiyo
محمد حسين روبلا وحلينا دخل بعض نقاط تكتي تاريخ ده نكون حسين دانتا مركز الدحاد وحن ربا إنا له حمزة عبد بره حمزة عبد برو سودو سوماليا واتكاد على تي كسودو حلك اللغو مع عمان لغة عملها هذا كسودو ضل أي أبارو كسون نقدين أو الحمد لله يا أبارو كسو وبيعشو إفتهايان دادك معلول لا يسي سعر برنا اللغة تجا آيات رئيس الوزراء النقطي رئيس الوزراء حمزة كسودو ولنا هاي ما أنت وحوي هذا نها وضياشي سوماليات وحن حفلة دان أودكنا وتجارة هذا وحن كلنا هاي حلكاس حلوس أو ماذا حوينها كو إذا ماذا الله كو أسطر لنا مركز الدحاض وحن الله رئيس الوزراء محمد حسين روبلة والقصو أجمع صورة متان كيسة قلبي أن كل شقين إن شاء الله حمسة كل شقين إن شاء الله تعالى جرب كيسان تاجنا هاي رالي بان كنا هاي إن شاء الله تعالى صومالنا وحن لنا معارضة نبابي رئيس الوزراء هي على معارض هي على معارضنا هلا الله شقيو وعلينا مركو هراء سود وهذا لبدي نبا مع المدحوينها برلمان كي كان لبده قاله دمان أنت كسو شقيدين وعزلنا صومالي دي بدن باي صومر تايه مركان ودد حق وقال أها أجوه ماشي لوغة تلين أي صوماليا نكلا إلى رئيس الوزراء حمزة وأنا أصب وهذا صوغة الشغلة لكن دادكو وهذا دادكو عم بأسحمانها إيه عم بأسحوال القينة إيه ساسا لنا من هذا كشميرة انت تقارو واحد لين وهي ليه وحالة صوغة بتعلم في عن وغيهنا هو قامل له أتكايس له قيسي أه صومرنا أنك مدحيسي يقول لك دوني أو أسكو هاي دونا رجال أيضا دوينو إسعال أحمر أيضا يشيغان واساس أنا أغلب أحرب الله قادينا على الشغين gaba gabadii kulanka waxaa soo xiray Sultan Maxamed Sultan Muuse Sultan oo loo yaqaan Lugaloox wuxuuna duco iyo dardaaran hawada u mariyay ra'iisul wasaaraha cusub mudane Hamza Cabdi Barre wassalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam doobabka dhaqanka culimada diinka aqoonyahanka iyo bulshada qaybiheeda kala duwan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آد وحن آدي آد وقوم هذا علينا إنا حفلة دان شرفت بضم أضياش بقن كمارك تاي رنتي أي ناس ما موسين رئيس الوزراء عصب حمزة عبد بره لقو تاجر هيو آدي آد بان وقوم هذا علينا إنا رنتي مناسبت دان آدي آد وقروح دب دان او تاقير دا رنتي حفلة داني وحي كو صليسان تهي سو دوين رئيس الوزارة عصب سو دوين تاقيرو يدعو ايا حفلة داني مارك تهي يا مناسبت دان كو صليسان تهي وحان لان نهي رئيس الوزارة عصب وحان لان نهي همبليو همبليو همبليان لان وحن لأن هاي مسؤولية دان آد قادي وعليس كبضان إلهي وحن كبر يينا إلهي إنو كو قرب قلوه وقالبا قارهان مسؤولية ده أدونكو وحوي مسؤولية ده صومالي يقفي قادك عليس بضان تأسر كدب بضان مركة هاول عدق وعليس بضان ودرين بضان أياد قادي نلحل قادي إياد قاد باليري إلهي بان كاقب بر يينا مارك تايي أرين تاس إلهي إنو كو عيب أستروه كدب صيف بحدي رئيس الوزراء مجعابا وحبل شدة الصومالية دل يدبد بكسر دعيي همبليو يسدوين بلسه وحلق ورسوجيا إن مدان حمزة عبد بره وهلاو كالسوندة لبدا قلاء برلمان كفدرال كصومالية سوى النقض رئيس الوزراء الرسمي كأه الجمهورية فدرال كصومالية معاد محمد دعسو ستار dahabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta
lacagasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed